waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo quruxdaan aan fadhino iyo meesha aan fadhino Soomaaliya meeshaasay gaartay toddobaatameeyadii halkaasay tagtay halkaas haddana mar labaad laga keenay waxay markii hore ku burburtay wada tashi la'aan iyo in laga fikiri waayo ama la isu qiri waayo in talada la wada leeyahay oo koox gaaruhu ismooday inay dadka ka caqli badan tahay ka wadanaysan tahay ka wanaagsan tahay ka toosan tahay dhalinyaro badan oo halkan fadhisaa waqtigaas maba dhalan waa nimanka la baxay golihii kacaanka ayaga waxay leeyahay inay cid walba ka wanaagsan yihiin cid walba ka caqli badan yihiin cid walba ka wadanaysan yihiin kala xumadaas iyo ilduufkaas iyo tashila'aantaas halkaas la geysay 40 sano kadib annagoo weliba intii ka tabar yar oo taladeenu weli ay iskala baahsan tahay oo dagaalo qabiil weli jiraan oo dib u heshiisiin dhaba aan la samayn ayaa mar labaad haddana gobolka waxaa ka kacay duufaan kale oo geopolitics ka kacay waxaan halis ugu jirnaa inaan ilduuf labaad galno oo aan ku wareerno duufaantan marka labaad kacday oo awoodo military iyo awoodo dhaqaale ay ku tartamayaan khayraadka iyo istaraatiijiyada Soomaaliya halka ay ku taal waxa arintaas ku jira wadamo darisa waxa ku jira wadamo gobol waxa ku jira wadamo caalami ah sababtuna wax kale ma aha meesha aan ku naal ayaa qasbaysa inay cid walba hudanaheeda naga waardiyeysato inaan duufaantaas mar labaad aanan ku ilduufin oo aan ku dhibaatoobin waxay u baahan tahay inaan taariikhda wax ka baranno oo aan tashanno waa arrin ka weyn koox yar inay isbeddo inay dadka ka caqli badan tahay ka wadanisan tahay ka toosan tahay ka cilmi badan tahay waa arrin ka weyn mucaarad iyo muxaafid waa arrin ka weyn dawlad federaal iyo maamul goboleed waa arrin u baahan Soomaaliya oo dhan shacab iyo dawlad in laga tashado sababtoo ah haddaan mar labaad qaladkii oo kale aan galno annagoo taladeennuna aysan tahay tabarteennuna aysan tahay markaan waxaan halis ugu jirnaa in annagoo fiirinayna waddankeenna iyo khayraadkeenna ayadoo nala ka tala gelin la qaato waxaan halis ugu jirnaa dawladnimada iyo calanka aan hoos joogno inaan weyno waxaan halis ugu jirnaa qoomiyadda Soomaalinimada in la waayo sidaas daraaddeed khatartana hortaal ma aha khatar sahlan waa arrin u baahan inaan isweydiino su'aalo muhiim ah waa maxay danta Soomaalida annagu qaranka Soomaaliya haddaan nahay horta danteenu maxay tahay ama si kale hadii loo yiraahdo national interest maxaan leenahay maxaan dariska kale leenahay maxaan gobolka kale leenahay maxaan caalamka kale leenahay oo aan qeexno danteena adduunka saaxiibtinimo iyo qaraabo iyo sida gudoomiyuhu u sheegay xidid lagu ma joogo waxa lagu joogaa dan annagu horta waa inaan isu sheegno iskana dhaadhicino danta aan leenahay haddaan Soomaali nahay meeshaan aan ku naalo adduunka Ilaahay nagu beeray maxaa danahoon leenahay ku badbaadnaa kuna horumarnaa waa inaan isweydiinaa yaa saaxiib noo ah
ilaa keligeen ma noolaa karno yaa saaxiib noo ah yaa xulafo noo ah yaan dan wadaagnaa xaggee danteennu ku jirtaa mid dhaqaale mid siyaasadeed mid amni wari waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaaw war yaan isgarabsannaa oo danteenna iyo dantoodu isla jaan qaadi kartaa waa inaan isweydiinnaa istaraatiijiyada aan qaadanayno iyo tillaabooyinka aan qaadayno si aan dantaas ku gaarnaa maxay tahay mudane guddoomiye arrintaas waxay u baahan tahay marka in dad khubaraa dad ballaaran dad sidaan u sheegay cross ka tiila inay wax iska weydiiyaan sidaasaa taladeennuna ku soo aruuraysaa taageerada iyo niyadda shacibkana aan ku helaynaa xataa markaan intaas samayno wax garanti uhu ma jiraan inaan jidka saxa aan helayno laakiin ugu yaraan annagoo isku raalli ah ayaan go'aamo aan raalli isaga nahay ayaan qaadanaynaa soomaalida waxay ku maamacdaa wixii laysku og yahay hadday ceeb keenaan canaan ma keenaan waa mahadsantihiin